socdaalad cusub oo baaritaankooda la xiriira wariyaha la leeyahay ee Jamal Khashoggi. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay u dhowdahay in la dilay. Waxa uu sheegay haddii caddayn ay soo baxdo in Mr. Khashoggi la dilay kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, ay su'aalo ku saabsan isbahaysiga Mareykanka uu la leeyahay Sacuudiga ay soo bixi doonaan. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya. Baarayaasha Turkigu waxay ballaariyeen baaritaankooda iyaga oo ku daray dhulka bannaan ee qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul ku dhow. Walxaha laga soo qaaday halkaas guriga qunsulka iyo qunsuliyadda ayaa la baaraya, iyadoo la barbar dhigayo hiddesidaha Jamal Khashoggi. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu sugayo inuu arko natiijada saddex baaris oo kala duwan oo socda, balse luuqaddiisu way sii adkaanaysaa. Wariyaasha ayaa weydiiyey waxa uu malaynayo inay tahay cawaaqibka suuragalka ah oo ay Sacuudiga la kulmayaan. Hagaag, waxay noqon doontaa mid daran, waxaan ula jeedaa wax xun. Waxaa jira dareen ah in Trump uu arkay faahfaahinta warbixinno badan oo sirdoon ah, balse weli ma sheegayo cawaaqibka ay leedahay haddii la xaqiijiyo in Mr. Khashoggi ay dileen kooxdii Sacuudiga. Sacuudigu way beeniyeen inay wax ka og yihiin wixii ku dhacay. Maxamed bin Salmaan, oo lagu sharfay geesiga isbeddelka markii uu Mareykanka yimid horraantii sanadkan, ayaa waxaa koray cadaadis daran oo ay tahay in uu sharaxo wixii dhacay, sababta iyo sidii ay u dhaceen. Waxaan oo dhan waxay dhibaato ku reebeen siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne Trump ilaa iyo markii uu xukunka qabtay. Wuxuu doonayaa in xiriirka uu la leeyahay Sacuudiga aysan saamayn, iyadoo faahfaahin badan ay soo baxeen.